bismillaahi wa kafa assalaamullaahi caleykum mudanayaal iyo marweyeen dacalada adduunka meel walbo o aa ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintii new southend media cooporation studioheeda magaalada istanbul ee dalka turkiga ma jeerteen habargidir iyo mayland ayaan fiirin doonaa magaalada lusaca oo ah caasimada dalka sambia waxaa ka jira problem ganacsatadii habargidir ahaa ayaa la soo tarxiilayaa oo ganacsiga laga xirxiraayaa majeerteen ayaa ka dambeeya sida la leeyahay laakiin qolyihii habargidir waxay dabakaceen oo weerar ay ku qaadeen ditoresa ambashator xaawo xasan maxamed oo loo yaqaana xaawo lahelow ahaan jirtay wasiirkii hore ee caafimaadka dowladda federaalk soomaaliyeed gabadhaasi u dhalatay qowmiyadda marylan gaar ahaan qabiilka raxweyn maxaa loo dabakacay maxay galabsatay maxay gaysatay qodobkaas isaga ayaanu diirada saaraynaa xawo waa qof waxbaratay aqoon yahanad ah soomaalnimada ay ku weyn tahay ummadda soomaaliyeedna aad u gargaartay laakiin haddii majeerteen uu cagta saaray habargidir habargidiray idinku haddii majeerteen uu wax idin dhibaato idinku sameeyo digil iyo mirflamad soo aadaysaan aan dhib idinku samaynin majeerteenka iskama celin kartaan miyaa waa su-aasha meesha taagan sheekada haddaan gudaha u galo horta nimanka majeerteenka kun sagaal oqolidameeyadii ilaa idan iy sagaalkii ayay meeshaasi baroosinka dhigteen xitaa maayarka magaalada luusaka oo caasimada sambiya way maalgeliyaan oo mar walba way garab taagan yihiin sida aad wada ogtihiin ama aada aragteen doctore saxawo waxay safiir ka tahay dalka sambiya waa safiirka soomaaliya u fadhiya dalka sambiya way soomaali oo dhan bay u joogtaa haddaba niman habargidir ah oo midna la yidhaado shaataa oo u dhashay cayr kana sii ah qolyaha loo yaqaano sida aan rajaynayo yabadhaal cayr oo iibin jiray daroogada islamarkaana gabdhaha dhillooyinka ah ganacsi qaab daran ka ganacsanayay ayaa meesha lagu xilay haystay basabor tanzaniyaan ah ninkii marka la xiray habargidir mnmaceerteen baa ashtakeeyy waaydhhee meeshaan anagaa u badan maadaama aan ubadanna wiii magaceena wasaqaynay ma u bahnin habargidir way baxeenwaxay u tageen safiiradii xawo la helow waxay ku dhaheen ninkaan noosoo daa comunitiga meeshan ka dhisan oo maceerteynka u badanna bushgare oo magaca soomaaliyeed wata awoninkiibay fiirisa waa tiri ninkaan basaboor tanzanin wata adanig qof baaboor somali wataayaa furdaamin kardawadiaageli ara waaaahaai somaliyomaldasimantaa oloolo sa kumal aain nin baaboor dalkala wata an wabakama aban ataruln iaaaea aha oo ganacsade ahaa ayay majeerteynku cagta cagta u saareen ninkaasi dadka ayuu gaalaysiinay markii dambe waay de ninkaan hadhowdii meelahan qaraxy intoo laga geysto ayaa anagana lagu dhibaatayn doona maadaama anagaa meeshaan u badannahay oomaalkeena yasidaas awgeed waxadhe ninkaan isaguna waa inaan astaayna ninkiina way xireen hadda waa lasoo tarxiilay io lama soo tarxiilin ayay sheekadoodu maraysa adaba ambasator wo habar gidirey ma waxaad ku haysataan of bqof manihi dembi ka galay dalka sambia haddana soomaali aan ku qornayn dhalashadiisu soomaali waa jinsiyadiisi laakiin baasaboor tanzanian wata wax nooga qabo ma jeerteynka jaaliyadooda noo buus ma sidaasaad ula dagaalaysaan sidaasi ma dowladnima xaawo dad badan bay ka qabatay ninkan saleebaan ee takfirkana manii isaguna waa basaboor kenyanu haystaa basaboor soomaali ma haysto qofkan qunsulka qofka soomaaliga ayuu caawin karaa soomaaliya u fadhiya iyo soomaali laakiin nin dhalasho kala haysta meesha ku jooga de wado ugama banaana marka su-aasha aan isweydiinayna waxaa weye maxaad ku haysataan ambashator xaawo xasan maxamed lehelow oo soomaali oo dhan meesha ufadhida maxaad ku haysataan xaawo qabiilqabiil ma taqaano soomaalinimay taqaanaa waxaana taariikhdu ay qoraysaa inta soomaali meeshaas lagu xidhay basabor somaali intii watay oo dhan way soo furdaamisay qaar baa fiise ka dhacday way soo furdaamia sida kusoo furdaamisay markhaatiba laga wada yahay hadda qofka markuu baasabor soomaali wato ayay wax u qaban kartaa e adinka maxaa xaawo ku gasheen marka sawkama dhigna aabow kan weyn anaa iska celinaye kan yar iga celisoman manii adinku libaaxa waad u jeedaan e maxaa kabtiisi

waa safiirad ummada soomaaliyeed udhaxaysa waxaan dhihi lahaa mas-uul waa la dhaliili karaa waa la ashtakayn karaa waa lagu dhegi karaa laakiin bilaa macno inaad ugu dhegtaan oo aad garaafaysaan oo aad qabsataan majeerteynkiina aad ka cabsataan wax meesha abta maaha marka walayaa ambia waa ka jira waa sidaas nimanka majeerteynna meesha way u badan yihiin habargidir in manihii la ataaga waan ka soo horjeedaa aniga shakhsiyaddaydii ganacsata meel iska joogto in la dhibaataeyo ma ogoli laakiin shakhsiyaadka mid ah ayaa waxaa lagu helay mid dhillo iibinaaya mid daroogo iibinaya wax qashin ka shaqaynaya oo subcad daro usoo jiidaya ummaddii soomaaliyeed ee sambia ku noolayd oo meeshaasi ku ganacsanaysay midna waxa wey waaba gaalo meel walba lataganyaaii marka cabsi ay ka qabaan hadhow arma maarkasninkan tafiirka dhibaato idin keen iyo ninkaan mn a ganasiga aabdaradaa daroogada iyo dhilaysiga caan oo macruufa ka ganacsanay oo sata laleeyahay ayaa ay aknikmbuugaread mn kuligii ata mmaerten din buuso maxaa rawayn laga rabaa walaalayaal luusaka iyo sambia waaa kajira waa intaas tetores amastrxa waa lag haa intaas adabawaaadihilaaa qof qofk ka gardaran habagdia qofka idinka gardaran amaidinsoo ataaga iska id mr adii ay gardarayii anagaa idinla qabanan laakin xagxagasaa badan agamadumaatamaoomua muqaagahor rdo